Education Platform. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawow Qalam Education Platform oo kaalin waxbarasho oo loogu talagalay in lagu soo gudbiyo casharada dugsiga sare ee manhajka cusub ee dalkeena Itoobiya. Magacaygu waa Naasir Abaadir Xasan, macalinka maadada fiisigiska ee fasalka 9aad. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa cutubka 7aad casharkiisa koobaad. Arday casharkeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa cutubka 7aad casharkiisa koobaad. Wuxuuna ku saabsan yahay concept of temperature. fikradaha la xiriira heerkulka, temperature and our life, heerkulka iyo nolosheena. Temperature, heerkul is waxa weeyaan a degree of hotness or coldness of a body. Waxa weeyaan waa heerka darajada maxayday kulaylka iyo qabowga ay walaxdu leedahay. Heerka darajada qabowga iyo kulaylka ay walaxdu leedahay waxa loo yaqaanaa temperature. Temperature is waxa weeye related wuxuu la xiriiraa to the average kinetic energy celceliska tamarta socodka of the particle in a body. Qurubku leeyahay walaxdaas dhexdeeda. Qurubka walaxdaasi tamarta socodka aan tamarta maxay celceliska tamarta socodka ay qurubkaas uu leeyahay waxa la dhihi karaa ama wuxuu xidhiidh la leeyahay temperature. A temperature is defined as waxa loo qeexi karaa the measure of average kinetic energy waa cabirka celceliska tamarta socodka of the particle ee qurubka in simple of matter expressed in la dhigi karo qurubka si fudud maxay shayga lagu tibaaxay in terms of una dhigan units halbeeg or degree ama maxay ahayday darajo ahaan designated on standard scale degree ahaan loo sameeyo maxay hab qiyaaseed caadi ah loo sameeyo bay ka dhiganta. Temperature marka is waxa weeye measure of hotness waa cabirka kulaylka. The higher the temperature haddii uu sareeyo maxay ahayday heerkulku the hotter objects walaxdan aysanno kulaylkeegu u badanaya walaxdu aad bay kululaanaysa. Maxay temperature is higher hadduu yahay temperature kana haysano hadduu koreeyo. The complication is hotter. Complication ku wuxuu noqonayaa hotter may not mean loogama jeedo more heat aad ayuu maxayda kul u samaysmay way comparing two objects laba walxood markii la isbarbar dhigo bay ka dhigantay. The temperature of substance maxay heerkulka maxay walaxdu is measured waxa lagu cabirayaa measurement of the average baa la dhihi waa cabirka celceliska kinetic energy iyo of the particle within the substance waa cabirka celceliska tamarta socod ee qurubka iyo walaxdan aysanno bay ka dhigantay. A key further of our environment is faafahinta ku saabsan deegaankeena is combination of temperature waxuu ka kooban yahay isutaga temperature-ka iyo humidity suyaca that determines noo kala saaraya the heat balance of human being. Kulka maxay dheelitirnaanka kulka ee dadka bini'aadamka. Human being dadku are comfortable within temperature waxay deganaansho ama maxay ahayd fiicnaan ku helayaan heerkulka between u dhaxeeya 18 degree Celsius and ilaa iyo 22 degree Celsius. Particularly refer to as room temperature oo kale ayaan u qaadanaa. Heerkulka guriga oo kale ayaan u soo qaadan karnaa khaasatan 18 ilaa 22. Temperature affected human life in different ways. Heerkulku wuxuu saameyn u yeelan karaa nolosha bini'aadamka wuxuu saameyn ku yeelan karaa wadooyin kala gedisan ayuu ugu yeelan karaa. Human being clothing dadku dhar bay xidhaan eating habits dhinaca maxay cunto cunista health caafimaad ahaan and even economy dhinaca tusaalaan dhaqaalaha oo kale is affected
wuxuu ku saameysmi karaa temperature of the environment saameynta heerkulka deegaankaasi uu leeyahay ayaa saameyn ku yeelan kara sawirkan haddaan fiirino different living style habnololeed kala gedisan during marka la fiiriyo variation of temperature heerkulada kala gedisan ee jira cold weather cimilo maxay qabow ah habnololeedkeygii buu tusayaa moderate weather cimilo dhaxdhaxaad ah oo habnololeedkeygu ayuu tusayaa hot weather cimilo maxay ahayday kulayl ah nolol maalmeedkeygu ayuu tusayaa arday cashirkeena maanta bartaas ayuu noogu joogaa arday waxaan filayaa cashirkan inaad si fiican u fahanteen cashirka kan ku xigi doona intaan ku kulmi doona waa kaameradii Ibrahim Abshir iyo isku dabaridkii iyo farsamadii Maxamed Ate annagoo isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh